wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa horimid gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankaasi oo saxaafadu dibajo ka ahayd markii uu soo dhamaaday, waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaan u shaaciyeen xukuumadii madaxweyne Siraanyo ku wareejisay xukuumadda madaxweyne Biixi lacag deen ah oo dhan $80 million. Xildhibaan Ibraahin Mahdi Buuba oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta deyn dhan $80 million ay kala wareegtay xukuumaddii hore oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deyn ah lagaga tagay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin. Deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2% gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la horkeeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2% noqon wax si guud siyaasadun loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashka loo ururiyo 2% ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday in wasiirka hor dhignay oo aanan cidnaba ka qaranaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaala 2017-kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee wax aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda ee 19-ka sanadkan ku jira uu ka mid yahay 2% gobollada bariga, inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin, lana joojiyo qaladaadka sharci ee sidii miisaaniyadda golaha looga ansixiyey si aan hayn loo isticmaalayo kharashaad fara badan oo ku soo aruuray miisaaniyadda xisaab xidhkeedii, maxaa ku dhahdaa, deymihii qaranka lagu lahaa, iyo hadday tahay deyn miisaaniyadda ka dhexdhaatayba, iyo hadday ay tahay qaabka xisaab xidhka iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowruhu ay u wada shaqeynayaan shaqadooda u gudanayaan. Waxaanu isla garanay howlo badan oo xisaab xidhka fudaydinaya in la sameeyo sanadada soo socda oo sharciguna dhigayo. Waxaas oo dhanna waxaan horgeyn doonaa haddii laha yidhaahdo maxaa ku dhahdaa golaha wakiilada marka uu furmo ee kalfadhigan soo socda, iyagoo detailisa wixii kale su-aalo aanu ka qabnayna qoraal baan ugu gudbinay. Waxaanu ka sugaynaa wasiirka iyo tiimka la socdaba inay jawaab ka soo bixiyaan. Gabagabadii waxay isaguna warbaahinta la hadlay Dr. Saad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, isagoo ka waramay kulanka ay maanta la yeesheen oo gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland. Waa kan wasiirku ka hadlaya: deynta dowladdu ma taqaana lagu leeyahay wax cusub maa. Dowlad aan deyn gelinin ma jirto, waayo dakhligiiyo baahida ayaa had iyo jeer kala badan. Mararka qaarkood isagoo dakhliga iman doono ayaa haddana baahidu ka soo horeysa, waa la sii qaataa, waa la deynsadaa, taas wax caadiya weey. Intii mataqaana xisaab xidhka la sameynayo loo soo gudbinayay baarlamankana, mid walbaba xisaab xidhka deyni way la socotaa. Maalintii aan la wareegay xilka laftigeeda, waa laga yaabaa wasiirka hore isaga laftigiisa inuu wax ka yidhi deynta. Waxay ka mid ahayd wixii laigu wareejiyey xil wareejinta ka mid ahay. Anu maan joogin 2017-kii, imika 2 bilood ee bar baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xidhiidha miisaaniyadda amba hantida qaranka siduu sharcigu oranayo iyo sida dastuurka ay dhigayaan. Taas baan runtii ayaan ballan qaaday, taas baan ku kacaynaa insha allah biidni illahi alkariim. Xamse Jaame Xuseen Xamse Awowo, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.